السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوّا channel كيغا واني سلامة كوي هوري كجري كوي جديد كسر بيربا كسر دوّا channel كيغا maanta waxaan idin duubayaa video cunto karis iyo guri hagaajis daawasho wacan. So waxay ka qabsatay maanta intaan kariyo salmon kalluun bay ka qabsatay. So salmon baan soo iibsanay. Salmonku waa very healthy and omega 3 badan buu leeyahay, healthy fat. Markaas adaa kalluun badsan kartiin badsada bas iska ilaaliyo oo mercuryga soo iibsada kalluunka badda caadiga laga soo iibiyo maaha kuwa farm raised-ka. So waa kaas kalluunkan baan karinayaa. Haddaad doontiin ovenka waa gelin kartiin, foodka waa gelin kartiin, haddii kalena anu waxaan ku waxaynayaa air fryer-kayga. Recipe maaha wallaahi lala socdo because wax aan scratch anu waxaynayo ma jirto. Waxaan isku laaqayaa laba sauce aan kasoo iibsaday dukaanka indhayarta. So waa kaas very easy because maanta guriga mambaxa waa intaan si fiican u nadiifiyaa markaas cuntada karintiisa nacay intaan isku badiyo very easy baan doonaa intaan isaga dhigo. Bas waa kaas saddexdaa sauce baan isku laaqay kulli waa Asian soy sauce oyster sauce iyo mixed sauce oo bisbaas leh oo dukaanka indhayarta kasoo iibsaday. Bas waa kaas saas baan u marinay waxaan gelinay air fryer-ka waaba ready in 20 minutes. Very easy, very healthy. Waxaana la cunanaa vegetable. Sida ogtihiin anu keto diet baan la socdaa markaas bariis iyo baasto ma cuno. Odagaygu isagu markuu doono uu waxayaa markuu doono inuu iska dayaa laakiin kalkal waan u kariyaa bariis laakiin maanta wuxuu yiri bas vegetable baan ku cunay because kalluunkan laftigiisa isagaaba iska culus. Waa kaas very easy dinner idea. waa kan sidan buu igu soo baxay air fryer-ku wuxuu fiican yahay wax kasta doonaysiin intaa saliid ku karisiin intaas adaa saliid iska nacadiin waxaa ku karin kartiin air fryer-ka crispy buu ka dhigaa macaan buu uga soo saaraa. Air fryer-kan waxaan ka soo iibsaday Best Buy sale bay ku hayeen Black Friday-gii so waan soo iibsaday. Imikana waa kan sida warkaysiin nadaafadii baan bilaabayaa. Guriga waa iska nadiif badanka bas labadii toddobaad uma isku qasbaa intaan deep cleaning waxayo. Imika sida arkaysiin bas weelashaan kala gurayaa in baan mashiinka ku guuri inta nadiiftana kabradaan ku xireynayaa. Laakiin maanta waxa ka duwan nadaafadaha kale waxaa masaxayaa kabradoo dhan iyo glaseerka dishwasherka ovenka iyo air balka naqaska bixiya marka cuntada la karinayo. Kuwaas special product baan ku isticmaalaa oo waan nacay intaan isku badiyo
productka because hormoneka uma fiicno dawo badan guriga lagu hagaajiyo markaas bishii kol ama labadii toddobaad kol uma glaseerka iyo ovenka deep cleaning u waxaya so waa kan iminka weelashaan kala gurayaa iminka waxaan ku qasbay air fryerka baaradiisa lagu kariyo mashiinka la socda laakiin weelashii baa ka batay so waan ka saari doonaa iyo dharigana gacantaan ku meeri doonaa insha allah bas sidaa warkasiin markasta nadaafada bilaabo waxaan ku bilaabaa weelasha iyo madbaxa because xagaa baa ugu shaqo badan maanta salonga iyo meesha cuntada ma nadiifin doono because actually waan nadiifiyey bal nima tusayo because decoration jadiidan kusoo biiriyo oo video gooni aba nii duubaya insha allah بس وكاس ولا شي وان دمية سينكا إمكاننا ماريا إمي خلاص شقدي انتي قبضنات بحاجة بكل ماتي ولا شي مكان كلا قرية انتن درياش دي بدان قعنتكم مارنا وإن جندونا انتن كبرادة كحرين دي كلا كبرادة وحمادان مركا يعني ولا بيو لوgu xareeyo sawakaas markaan sawin gajiyo baan counterka spaceka nadiifinaya islandka nadiifinaya glaserka nadiifinaya adu dushiisa dhexdiisa maaha iyo shaqada kalena waxaan insha Allah
xagan bes waxaan tusayaa sida islandkayga u nadiifiyo kolkol wax yar baa iga maraa madmadow caynkana markaas waxaan isticmaalaa Mr. Magic baan u malayaa magaciisa oo sponge yar biyo yar masaa loo marshaa marka wax kastaba way sponge-kan uu ku nadiifinaadoo dawa isticmaalin gidaarada saaba u nadiifiya haddaa ciyaal leedihiin oo gidaarada ku ciyaara stress badan ay isduldhigin ciyaalku intay koraan markaas gidaarada kolley bay ku qorqori doonaan markaas sponge-kan umasoo isticmaala laakiin iminka calendarkaygan ka qaadayaa iyo menu of the week labadan waa aad iyo aad baan isticmaalaa because a very busy mom baan yahay markaas wax kastaba axadii baan fadhiistaa oo cuntada toddobaadka la karinayo oo aan qorqoraa iyo haddaan leenahay appointments ama haddaan leenahay ama markaan video nii soo dhigay wax kastaba xaggaan baan dul dhigaa dawadan aan ku buufiyey glaseerka stainless steelka waa dawo loogu talagalay stainless steel markaas waa very strong waa nacaa urtiisa laakiin wax bedilaya weli ma helin natural product waan isku qasbaa laakiin wax bedilaya oo resultkan isiinaya weli ma helin haddaa trick haysiin oo sida loo dhalaaliyo stainless steelka ii sheega please because waan nacaa dawadan iminkasta u arkaysiin glaseerka uu dhalaalayaa oo dawadan waxay u fiican tahayna haddaad taataabsatid glaseerka waxba kama arkaysid haddaan isticmaalo my natural mix markaas saa loo taabsadaba gacmaha ku arkaysaa ama waxaa arki doontaa wax marmaray dawadan wax may u fiican tahay laakiin product badan haddana ma fiicno urtiisana waa nacaa markaan dawadan isticmaalayo waxaa beebeyga dushaan ku daayaa ama biyibu la ciyaaraa because urtiisu wallaahi ma fiicno haddaan mask gashan lahaa waan gashan lahaa malaha بس waa kaas gurigii waa nadiif wax kasta buu dhalaalayaa waxaan doonaya intaan ii duubo natural light markuu soo galayo because tariga marka la shido madbaxu nadaafadiisa si fiican looma arko but laakiin dhulkii baa igu madowaaday waa kaas hadday videogani cajabisay please like ii saara subscribe-kana ii saara kusoo biira videoga waan ii duubi doonaa more videos caynkana cause cleaning video aad iyo aad baa u jeceshihiin inshallah waa kaas waa noo next week maca salaama